horeyn waxaan u hambalyeynayaa safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhin doona dalka Kenya, ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo maanta si official ah ama si cad aan xilkii muddada 20 bilood ahayd ee siyaayaha safaaradda aan hayay aan ugu wareejiyey safiirkeena cusub Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dalka Kenya, waxaan u sheegayaa safiirkiinnii muddada aad sugayseen waa idin yimid. Maanta ayaa si rasmi ah warqadihiisii loogu gudoomiyey madaxweynaha dalka Kenya, isla maantana xafiiskii markuu ka soo baxay madaxtooyada xafiiskii yimid, xilkii safaaradda ayuu la wareegay. Marka waxaan idin rajaynayaa insha allahu tacaala, ama waxaan idinka codsanayaa marka hore in safiirka loo soo dhaweeyo si kal iyo laab ah, loona duceeyo inuu mas-uuliyadda Ilaahay siiyey in maaragtay Ilaahay inuu u fududeeyo. Consular, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha ka shaqeynaya safaaradda ee muddadaas soo halgamahay. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii safaaraddan saan u malaynahay ma aha, waxaan isdhahay safaarad danyar oo iska baaba'san oo duruufta haysan arki doonaa, laakiin waxaa muuqata safaarad qurxan oo nadiif ah, aad nadiif u ah, intii la doono intii tabartooda ah, hagaagisan oo wadamo xooggan laga yaabayba in ay ka qurxan tahay. Marka hawshaas wanaagsan aad qabateen aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed ee dhulkan ku nool, waxaan u sheegahayaa safaaraddan inay safaaraddoodii tahay. Ujeedada safaaradda loo furay waxaa waaye maslaxadooda inay u adeegto, maslaxadda dadka Soomaalida ee halkan ku nool inay u adeegto. Waxaan rajaynaynaa marka maslaxadaas inaan noqono kuwo u adeega, maslaxadaas dadka kuwo u adeega inaan noqono, kuwo karaameeya dadkooda oo karaamo ay ku leeyihiin.